macna wanaagsan qeyrta wadanka la xirta halkani oo bartay jubkan kulana marba nagala socotaan waxaan ku soo qaadan doonaa dagaal aad u qaraar oo maanta dhaxmaray Soomaaliland iyo SC Qaatumo meesha uu ku dhacay iyo xaaladda meesha ay maraysaa ayaa markaas ku soo qaadan doonaa waxaan kala ku soo qaadan doonaa Soomaaliya oo ku biirtay hay'adda nuclearka adduunka cabsi weyn oo dawladda Itoobiya soo wajahday ayadana ku soo qaadan doonaa wamaasid Ibrahim Shirgaray Malfagona Garcia muddooyinka la soo dhaafay waxaa jira daadansi u dhexeeya SC Qaatumo iyo Soomaaliland walow Soomaaliland ayadoo ay markaas doonaysay inay duulaan ku qaado SC Qaatumo maanta wuxuu dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo go'an dhaale oo markaasi u dhexeeya Buuhoole iyo Qorlugud waxaana weerar ku soo qaaday ciidamada Soomaaliland ayaa ka soo weerar tagay deegaanka Qorlugud kadibna dagaal aad u qaran ayaa ka dhacay deegaankaasi go'an dhaale ee gobolka Ceyn hoostago wararku waxay sheegayaan dagaalku uu weynaaday muddooyinka la soo dhaafana hubaarurti iyo diyaar garow ee labada dhinac ay wadeen maantana dagaalku waxaa la sheegay in laba askari ay ku dhinteen oo labada dhinac dhowr askari oo kale ilaa 7 gaaraysana ay ku dhaawacmeen taasi waxay muujinaysaa in musabbixii maamulkiisa weli ay doonayaan dagaalo ay ka sameeyaan xuduudka ay SC Qaatumo la wadaagaan SSCna waxay sheegtay inay diyaar u tahay dagaal kasta oo Soomaaliya ku soo qaato laakiin usbuuc ka hor ayay ahayd markii ay soo weerar tageen ciidamada beesha hawar jaclo oo Soomaaliya ka soo jeedo iyagoo markaasi dagaal la galay duleedka Qorlugud oo markaasi meel la yiraahdo shanta geed ay ku dagaalameen dhowr askarina ay ku dhimatay dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacantay taasi marka waxay muujinaysaa inay weli beesha hawar jaclo u ciil qabto inay dagaal la gashay SC Qaatumo haddana sirgaal u hadlay SC Qaatumo ayaa wuxuu sheegay inay jabiyeen ciidamada weerarka soo qaaday in gobolka Ceyn soo galay inay dib kaga saareen ugu dambeyntiina ay gacanta ku dhigeen sida uu sheegayo deegaanadii ay kasoo weerar tageen ay ku celiyeen deegaanadii markaasi lagu dagaalamayna ayagu ay gacanta ku hayaan waa weli maamulka Soomaaliland kamasan hadlin arrintaasi dagaalka waxa keenayna jawaab uma hayaan oo iyaga ayaaba qaaday in beesha hawar jacle ayaana marka muddooyinka lasoo dhaafay si weyn ula shaqeynaysa musabbixii si uu dagaal usii dhaco hadda xaaladdu weli way kacsan tahay labada dhinacna hub aroorsi ayay ku jiraan oo dagaal hadda maanta istaagay ma jiro labada qolana waxaa la yeeshay si toosa ayay isku farsaari karaan saacad kasta laakiin dagaalku wuu yara qaboobay waxaana la sheegayaa in labada dhinacba hub iyo saanad military ay isugu geenayaan dagaalka go'an dhaale waana meesha hadda SC Qaatumo difaac u ah ayaga ayaana gacanta ku haya laakiin beesha hawar jacle ayaa mar walba Qorlugud intay kasoo tagaan ayay gudaha SC Qaatumo soo weerarayaan maalintii horena waa ogaashan degeed meesha dagaalku ka dhacay ayadana Qorlugud duleedkeeda ayay ahayd muddooyinka lasoo dhaafana qorshahaasi waxaa watay in dagaal lagu qaado SC Qaatumo muuse biixi iyo wasiirkaahin oo ayagu doonaya in mar walba dagaal uu dhaco muuse iyo wasiirkaahin maxay doonayaan marka in dagaalka mar walba loo qaado maxay u doorbidayaan waxay u doorbidayaan ayaga ayaa markaas ku qanacsanayn inay doorasho dhacdo haddii doorasho dhacdana laga guuleysanayo xisbigooda kulmiya ayay aaminsan yihiin si aad daraadda kalsooni la'aanta haysa darteeda ayay waxay leeyihiin dagaal waa in loo qaadaa waa in ciidamada la howlgeliyaa waa in lasoo afjaraa SC Qaatumo in howlo kale fara badan dhaqaan waxay ka socdeen dhanka iyo buqdharkeyn iyo meesha la yidhaahdo oog oo iyadana ciidamo fara badan oo ku diyaariyay muuse biixi la sheegay inaa dagaal markaasi ay ka gaari doonaan dagaal ay la gali doonaan SC Qaatumo mahad cabaashe oo markaasi ah taliyaha guddi toddobaad ee ciidamada Soomaaliland ayaa waxaa lagu amray inuu dagaal la galo SC Qaatumo asagoo sida wararku ay sheegayaan ku sugan magaalada oog in maalmihii la soo dhaafay dhaqaan aad u weyn ayuu halkaasi ka waday waxaa la leeyahay howlgelinta ayaa adiga u qaabilsanaan doontaa waana SC Qaatumo inaa gacanta ku dhigtaa dad kale fara badan oo saraakiil SC kasoo jeedo ayaa mahad cabaashe la shaqeynayo waxayna leeyihiin dagaal ayaan ku qaadanayna dib in mahad cabaashe muxuu Soomaaliland ugu hoos jiraa muxuuse mar walba ugu dhegan yahay in maamulkan muuse biixi fadhiidka ah uga barbar dagaalamaya dadku intooda badan ma fahansano horta mahad cabaashe magaalada lasacnada ee wuxuu ku heysan jiray xoog waana ninkii markaasi dadka lagu gubaadi jiray cashuur xoogana ka qaadi jiray magaalada lasacnad sidaa daraaddeed wuxuu aaminsan yahay inuu mar kale lasacnad gacanta uu ku dhigo cashuurtiina uu kasii qaato midda kale waxaa jira hanti oo mahad cabaashe uu leeyahay oo gudaha Soomaaliland ka jirto sida guryo Hargeysa uu ku leeyahay Burco taasoo asaguna u baqaya in markaasi lagala wareego marka mahad cabaashe waa daniste waa faratoon oo kaleeto wax dan oo ka leeyahayna malaha midda kale faratoon ninka la leeyahay oo hadda gudoomiyaha golaha wakiilada ah gacanta ayaa lagu dhigay isagoo markaasi la sii daayay weliba qaabisay si ahaan loo sii daayay ayuu intoo baxsaday ayuu Soomaaliland iska dhiibay kadibna Ingiriiska u dhoofay taasna waxay muujinaysaa in wax qadiid ah aysan jirin oo markaasi SSC Qaatumo ahaan ee markaas dadkaas loo sii daayay laakiin ayagu garan waayay marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhay dagaalkaasi meesha ku dambeeya si toosa isha ugu haya halkan dhanka kale waxaa jirta dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku beertaa la yiri jiraafa ayaa shir ka dhacay shirkii 68-aad ee markaasi wadaha caalamka nuclearka wadamo fara badan ayaana ku biiraya muddooyinka lasoo dhaafay marka 178 wadan ayaa ka mid ah dadka quwadaha adduunka nuclearka sidaa daraaddeed Soomaaliya ayaa ku biirtay oo waxaa la yidhi waxay ka mid noqon karaan dadka nuclearka samaysta ama markaasi awoodda u leh inay nuclearka dadka ka hadla ama markaa soo saaran karo inay ka mid noqdaan taasi waxay dhowrjab ku tahay dowladda Itoobiya oo iyadu isha ka eganayso horumarka Soomaaliya ay gaarayso Soomaaliya waxay ku biirtay urur goboleedka IGAD
أنا حل وحكو برتاي أنا حل هيد حل بلشة برج أفريقيا مركز أنا حلها أنا بلشة برج أفريقيا ودم بدن برج أفريقيا يكون بهو إلى استيت كاري ورجولات كده يكون جرتها مدوق أفريقيا يكون جرتها أنا قريب مدوق أي وكيل كل هذا حي ومركز أنا عالم يا ومركز حبنا أن جوكت أنا برج أفريقيا أيده يكون بقول استي وحكي على سوالي أكيد من تحي أنا قبتين ده هو كألاقي قاضي ودم هذا هو سو يبسن كاري يكون جرتها مال بنو بيلا سو دكتا وحكي على سوالي كمل نقطي ودم هذا سيد توسكا أنا مركزي أن دين لقوله هين وهذا أفريقيا له ووضن كلي دين لقوله هنا أفريقيا له سومالي واحد ووضن كلام جرو وده ماذا كلام دمانته دول لقوله يتوب بدار كيسين لو بقول بليون أو دولار كبدنا لقوله كي أنت سي كبدنا لقوسي ليه مركز وده ما قاد أفر بدن لقوله سيد مركز أو في سن رواندا إيه سومالي كلي أن دين أنت سلاج على لقوله هين ودين معنى على هين أي لقوله هاي سيد رادد أن تاسنا ويكمل نقطي أن وحكى له سومالي كمل نقطي dadka wadamada badahood aad u difaacday ku dagaalamay ama si kasta maxkamad la tageen ama si walba noqotaba gacanta ay ku dhigeen marka Soomaaliya hadduu xuquuq sii biiraysa hadana waxa lagu leeyahay hay'ada caalamiga oo adduunka aan urgoobadkiga shirkadu waxa ka dhici doona Muqdisho oo hadda kadib horumar weyn ayaa arkaas ka jirto hadana waxa soo socota leeyahay in Soomaaliya ee markaasii nuclearka adduunka ay ka mid noqotay wadamada markaasii sameysan karo ama awood u leh inay sameystaan taas waxay muujinaysaa in Soomaaliya cagaad isku taagtay إثيوبيانا والنحنون أي كسير رئيسة أبي أحمد حبني مع المهردو وحنو كقروا صومالي إيه مصر سوى رحية صومالي لدى غالم دونتا مصر مصر ياكو خبصان دون فانو مصر حمالي رادة تكريت ياكو ويرد دون وانين أنا حبني مع المهردين ومركاسي كجيرو لباطو سياد رادة إن لباطة هدي قد كبح ويسو إنا كقروا دوكو قصبران دونتا أبي أحمد حكو قروا يا من صومالي مر ونك عندي سيسوق شو لكن دو قرو قرونا وحوايا وحيابها إن دتك هردود إيه كسلان wax rasmi ah ma aheen riyo iyo qaroon waxa ma sheegane awood iyo waxa sheegato wax muqasho marka maanta Soomaaliya dilay nuclear ka adoon ku biirtay in Abiy Ahmed oo naxanoon joogta ah ee dilay marka dad farabadan oo marka Soomaaliya ku matalayo in ka qaybgalka nuclear ka adoonka ay wadamada ka qaybgalaya in nuclear ka adoonka bacrimintiisa ama sameyntiisa ama wadamada sameysan karo in waxay wax weyn u tareysa Soomaalnimada iyo magac markaas loogu dhawaaqay oo arin aad u weyn markaas noqonayso in dowladda Itoobiya iyo dowladda kale arintan ka naxsan waxa la sheegayaa ina aan nuftu dib u la qadoonan Soomaaliya cagaad isku taagi doonto shidaalkeeda soo saara doonto aan waxtarkeeda aan hadda wax ka dambeeyo oo muuqan doono aan dad Soomaaliyeed farabadan waxay ku leeyihiin xasashiq intoo joog waxa ma hagaagaya war Soomaaliya xasashiq madaxweynuhu ka yahay maandheedo leeyahayna dhamaan kara birna madaxweyne kale ay iman kara marka anagu qadiid aan ka hadleyno xasan sheekh iyo waxa leeyahay farmaajo iyo hebelow ma aha waa qadiida iyo sharafta amad Soomaaliyeed ay gaareyso darajarta aan koreyno waa inaan sheegna Soomaaliya ma kore u socotaa ma soo hoose u socotaa dadka markaa isqaab qabiilaysan iska haysa oo leeyihiin war hadduu qabiil hebel joogan Soomaaliya horumar ma gaareyso xas shaqada intuu joogay deynta ayaa la cafiyay waa horumar Soomaaliya soo gaartay waxa kale oo la isheeg la cafiyay in hukuumadda qotanta laga qaaday waa horumar bulshada bariga Afrika lagu biiray waa horumar hadda nuclearka adduunka lagu biiray waa horumar marka anagu waxaan ka hadleyno horumarka Soomaaliya ay gaareyso ayaan ka hadleyna hubka ay soo iibsatay diyaaradaha ay gacanta ku dhigtay dhaqdhaqaaqa faraxa badan ee wada Soomaaliya ayaan ka hadleynaa kama hadleyno in hebel baa joogo iyo hebel baa hebel qabiil hebel ah kama hadleyna waxaan ka hadleyna qadiyada guud ee Soomaaliya mustaqbalka waxa ay noqon doonto iyo awoodda Soomaaliya ay yeeladoona ka hadleyna agdada waxay aaminsan yihiin de qabiil qabiil inta koordeyso oo nin hebel hebel ama xasan gurgurt oo joogo waxba lama gaaray inta alada ama farmaajo waxba ma joogo ninkaas shaarba weyn waxba kale oo taalada horumar lama gaarayo wixii wanaaga dowladnimada Soomaaliya ay qabato Soomaaliya u qabsanay wixii Soomaaliya ka halaabna Soomaaliya ka halaabay لكن تاسنا اصلا غرنا واخ مناقسنا وانا ما سنتين برامج شرقري ملفوق نغرسيه انت برامج كبرامج تكون دونو حد لا في امان الله.